qaybii hore ee taxanaha warbixinada aan kaga sheekeynayno magaalooyinkii deegaanada laga xurayay qawaarijta al-shabaab sanadkii ina soo dhaafay waxaynu kaga hadalnay gobolada Hiiraan Shabeelada Dhexe iyo gobolka Galguduud qaybtan waxaan kaga sheekeyn doonaa oo ku dul istaagi doonaa degmooyinka magaalooyinkii deegaanada laga xurayay qawaarijta ee ku yaala gobolka Mudug bartamaha Soomaaliya halkaas oo sanado badan qawaarijtu ahayd goobo dadka Soomaaliyeed ay ku ciqaabi jireen nolosha u diidi jireen magaalooyinka aan ka sheekeyn doono waxa ugu weyn magaalada Xeebeedka Xaradheere oo ka mid ah magaalooyinkii ugu waaweynaa ee qawaarijtu ay haysteen in ka badan 10 sano degmada Xaradheere ee gobolka Mudug waxa ay tiir muhiim ah u ahayd xoreynta magaalooyinkii deegaanada gacanta ugu jiray qawaarijta kuwaas oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ballan qaaday in la xurayn doono isaga oo xusay in laga bilaabi doono degmada Xaradheere oo argagixisada qawaarijta oo ahayd xaruntii ugu weyneyd ee gobolka Mudug saraakiishi uu ku amray in degmadaas ay xurayaan ayuu u ballan qaaday dalacsiin iyo dhiirigelin joogta ah degmada waxay marsiyeen 15 sano ee ugu dambeeyay dib u dhac aad u ballaaran maxaa ka mid ah dhibaatooyinkii ugu waaweynaa dib u dhacyada ay degmada u geysteen qawaarijta degmada Xaradheere ee gobolka Mudug qawaarijtu waxa ay ka ceeriyeen ganacsatadii waxaysatay sidoo kale waxa ay waqti kooban ku masaafiriyeen dhalinyaradii hormuudka u noqon lahayd magaaladu inay horumar sameeyso 15 sano kadib maanta waa sidee xaaladda degmada Xaradheere ee gobolka Mudug Xaradheere 15 sano kadib ardayda ku nool fursad ayay u heleen waxbarasho iskuulladii magaalada ayaa dib loo furay muddadii ay qawaarijtu ay ku sugnayd guud ahaanba goobaha waxbarashada way xireen si mustaqbalka jiilka soo koraya ay ula dagaan qawaarijta dhibaatooyinka ay geysteen kuma ekaanin iskuullada ee sidoo kale waxa ay xireen dugsiyadii qur'aanka macallimiintii ayay ka soo ceeriyeen degmada Xaradheere taasoo ay uga gol lahaayeen in dhallinyaradu ay noqdaan kuwo jaahiliin ah oo aan lahayn mid diin iyo mid baadi intaba hase yeeshee dugsiyadii qur'aanka ayaa dib loo furay waxaa halkaa la fariisiyey macallimiintii dugsiyada qur'aanka si ay halkooda uga sii wadaan faafinta diinta islaamka aan ka gudubna degmada Xaradheere xureynteedii iyo wixii laga dhaxlay iminkana bacaadweyn deegaan kale oo ka soo kabanaya dhibaatadii qawaarijta deegaanka bacaadweyn ee gobolka Mudug ayaa ka mid ahaa goobaha sida aadka ah dadkii ku noolaa ay u dhibaateeyeen maleeshiyada qawaarijta ee Al-Shabaab balse hadda laga xureeyey intii ay haysteen qawaarijta bacaadweyn bulshada ku nool waxa ay u geysteen xadgudubyo kala duwan taasoo carar ka dhalatay dhowr jeer dagaallo ay dad badan ku dhinteen ay dhex mareen maleeshiyada qawaarijta ee Al-Shabaab iyo dadka ku nool bacaadweyne oo diidana dulmiga qawaarijta waxaase ugu dambeyntii laga guuleystay dulmigii qawaarijta waana laga xureeyay ugu dambeyntii deegaanka bacaadweyne marka laga tago deegaanada aan kor ku soo sheegnay waxaa kaloo jiray magaalooyin iyo deegaano kale oo maleeshiyada qawaarijta laga xureeyay sanadkii la soo dhaafay kuwaas oo kor u dhaafayay 20 dhammaantood waxa ay hoos tagaan gobolka Mudug haddana waa ay ka madax bannaan yihiin dulmigii qawaarijta dadka ku nool 20 deegaan ee laga xureeyay waxa ay dareemayaan neecaw dowladnimo kuwa oo kala ah Ceelhuur, Qosoltira, Faax, Deegaan, Baraag Ismaaciil, Beer Faarax Aadan, Durdur, Ceelqalow, Laasgacamey, Baraag Ciise, Qaycad, Xaarxaar, Camaara, Xinlebi, Qodqod, Gaadaay, Tuulo Sambuur, Sirko, Jiicdheer, Hareeri Dheere, Cimaamad, Gabdhayla, iyo Goryaale. Magaalooyinkii deegaanada aan ka soo sheekeynay oo 20 gaaraya dadka ku nool waxa ay sanad kadib dareemayaan neecawda xurriyadda dowladnimo. Noloshii dadka ayaa dib u soo laabatay iyagoo ka soo kabanaya dhibaatadii qawaarijta. Jiilka soo koraya hadda mustaqbal ahaan waxay wax la qaybsanayaan caruurtii ku noolay deegaanada ay ka caaganaayeen qawaarijta oo hadda xurriyad weyn ayay dareemayaan halka waalidiintuna ay fursad u heli doonaan wax soo saar iyo in ehelkooda ay si nabada kula noolaadaan daawadayaal iyo dhagaystayaal waa inoo qaybta shanaad iyo ka sheekeynta deegaano iyo degmooyin laga xureeyay qawaarijta Al-Shabaab.